السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أضمن دين سلام يا سودو هذا ملك سيد كسو كنتين. إن سيدا لو جه لي هاي إن لا يسكرب تاجو ولا عاويو عيدا كقرن كسومالي لان إلا سعانوت كسوغن وين الله المامن إن لا يسكرب تاجو ولا عاويو دتك الشعب كأه إقحي dadka soo waxa u baahan yihiin in iyagana wixii caawimo ay la gaarsiin kariyo la gaarsiyo waxaan arkayay in qaar kamid oo goliyaasha deegaanka oo wixii ciidanka qaranka ugu tala galeen durba shaaciyay oo sheegay waxay siinayaan waxaad hilmaanteen oo idan sheegin dadka shacabka ee barabaxay iyaguna qaxayna wixii lagu caawin lahaa marka laga taga yani dadka qaxay waxay mudan yihiin waxii lagu caawin karayeen lagu caawiyo liskarab taago dacab iyo dawladba arintaa yadaan la hilmaamin tirada lagu darsado goliyaasha deegaanka waxa ciidanka qaranka ay ku caawinayaan markay diyaariyaan waa inay si lamid ahna u diyaariyaan dadkaas qaxay waxay ku caawin lahayn meeshi doonaha la mariyo laakiin waa inu jiro fikirkaas dadkan wax walba waa la wadaaga marka dadkaas waxay mudan yihiin in la caawiyo oo la iskarab taago oo loo gurmado oo wixii la gaarsiin kariyo la gaarsiiyo aad iyo aad baan salaamayaa wa cabdishakuur maxamed soo ku dhaafaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh